anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliyeed iyo magacayga, waxaan u hambalyeynayaa, u taniyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba, dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, munaasabadda ciidda barakaysan ciidulfitri ama ciidda Ramadaanka lagu soo gabagabeynayo, waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in cibaadadooda uu aqbalo oo ay noqdaan kuwii lagu xoreeyey naarta, cidqu min annaar inay noqdaan. Waxaan u rajeynayaa in ayaga iyo xaasaskoodaba ay ku ciidaan farxad, sanadkan sanadkiisana ay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa nabad, Ilaahay inuu ka dulqaado colaadaha, Ilaahay inuu qalbigooda iswaafajiyo, Ilaahay inuu dalkooda barwaaqo uga dhigo, Ilaahay inuu khilaafka iyo shakiga iyo waxyaabaha keenaya in bulshadu tafaruqu ku dhaco inuu Ilaahay ka dulqaado, una gudbiyo wadajir iyo midnimo, iyo in noloshoodu ay hagaagto. Mar labaad ayaan ku celinahayaa tahniyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaanba. Waxaan uga tahniyeynayaa munaasabada ciidda barakaysan, ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida caafimaad, ku ciida nolol iyo barwaaqo. Waa mahadsantahay.